madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo oo maanta farxadda ciidda carafo la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhiirageliyey sida nafhornimada leh ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda iyo ilaalinta karaamada dadkooda. Madaxweynaha ayaa sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee u istaagay xoreynta dalka ay taariikhdu xusi doonto maadaama ay u soo dhabar adeegeen duruufo adag si ay uga samata bixiyaan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka looga baahan yahay inay sii wadaan difaaca iyo adkeynta nabadgelyada dalka si dalka guud ahaanba loogu soo dabaalo xasilooni iyo amni waara. ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. waxaan rajaynaynaa sanadkaas ilaahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo barwaaqo iyo horumar haduu ilaahay yiraahdo. runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahadcelinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee soomaaliyeed. runtii aad baan runtii idinkaga mahadcelinaynaa. hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibeysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. marka runtii aad baan runtii idinkaga mahadcelinaynaa, idinku hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan aad ummad u haysaan. la'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay dal. dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan, runtii waa laidinkaga mahadceliyaa. qof walboo soomaaliyana waa idin ogyahay. marka waxaan kula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiina. waxaana gaartay horumar weyn xaqiiqatan. markaan idin sheego qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan iyo taliyaashiinna iyo tababarka aad haysataan iyo qalabka runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. fare kama qodna. waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu qalabka wanaagsan qaybaha kala duwan oo maxaan ku dhahdaa laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir, dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay soomaaliya lahayd, iyo dadkii ku shaqaynayay hadday yihiin pilotska iyo makaaniga, iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwan ahaa. waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesana hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka. dalkan uguma adeegaysa haddaadan wadani ahayn. waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celceliyo oo qabyaaladda ahayd. indhahan aan ku soo aragnay annagoo joogna meesha ugu sarraysay, inaan nimid meesha ugu hoosaysay. marka qofkii raadiya wax hoose dan shaqsi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. haddaad raadiso qaran waxa lagu waardiyeeyaa wadaniyad, waxa weeye waxaa tegaysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba. maxaa yeelay cadow kusoo hunguriyeyn kara ma jiro, hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. marka waxaa ii muuqda ifafaalo wanaagsan, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. sidaad u shaqaysaan, sidaad u dhisan tihiin, kala dambayntiinna mana ku shaqaysaan dhaqaale, waa ogahay,
محيي لدقالها عيدنك وكهل الدولد واحد انت وقارد ان وقتي عيدنك لقهر مري وحو البابا هديتها هاي دقالة يهديتها هاي منصب وما سنتهين وحنرجينا سنتك سنتك سكينو إلهي نقود قارسيو عافمال يهر مر madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa bogaadiyay howlgalada ka dhanka ah al-shabaab ee ka socda gobolada dalka waxa uu kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka in ay adkeeyaan howlgaladaasi isla markaana ay ilaaliyaan nabadgelyada xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa kamida waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier